الرالي كحقينك محكمة إدمادة قلبك السيداء محمد عبد الغادر محمد أي الشيقين دوان محكمة لسوء تاقي دونه وزير كيهراء ورفافين تمام الكهير شبيلة أنا حلبان كترسن برلمان كدولة قبلية كهير شبيلة حلبان مهد حسن عثمان إد حلبان كمحكمة لقو سوء تاقي يأياء دوان ورئيسي وسي بي بي سيدا كاوها عندك البيلة جيدي كدعي ديغانوه سيماد الدقمدة فير فير اسمام الكسومالي دي إتوبيا ay ka qayb qaateen ciidamada tirsan militaryga Soomaaliya xeeraliyaha isagoo ka hadlayna waxa uu yiri baaris ayaan qof ka sameeyay wax alle iyo wixii ciidanka lagu yadeeyay waxba kama jira waxaanu rabnaa diyaarna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka shabeelle gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka shabeelle waxaan ku dirayna warqad waan ugu cabanayna xildhibaanka aflagaadada uu geysay ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo ciidanka uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meesha ka dhacay waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas aan dacwadiisa ama ciidanku ku socday waxa uu ku sheegay ama ciidanku ku raali gelin waxa ka bixiya haddii kale waxaan isla aadi doonaa shardiga anagoo ilaalinaya shardiga baarlamaanka gudoomiyaha ku xigeenada baarlamaanka madaxweynaha baarlamaanka madaxweynaha state kir shabeel madaxweynaha ku xigeenka waxaan rabaa inaan iraado waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yiraahdo xildhibaanka ciidamada qalabka sida soomaalida waxay ku dhiman hayaan furumaha waxay wajihayaan dagaalo ay cadowga ah waxay dhaxadeen ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen in ciidanka qalabka sida shaatiga laga halay laguna tilmaamo ciidan beeleed taa ayaan aad ugu xunnahay ciidanka ani ayaa xeer laliika haddii dinbii galaana dacwada iyo maxkamadda awoodu lahaa yaa lala tigsanaa laakiin ciidanku dinbii galay in la yiraahdo way galeen media uu nin xildhibaan siisa bulshadu kacsa oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo gelin taas ayaan ka xunnahay haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waarna cabdiwaxid maxamed aadan warbaahinta shabeelle magaalada beledweyne.